wasiirki warfaafinta jabhadii Soomaaliland Mr. Cadaani oo shalay toole xisbiga wadani ku duray erayo aan munaasab ahayn isla markaana ku tilmaamay qarantuusnimo ugu horeyn waxa uu Cadaani sheegay in Baashe Maxamed Faarax doorashadii golaha wakiilada ka dhacday uu aqoonsan yihiin xukuumad ahaan gudoomiyaha golaha wakiilada jabhadii Soomaaliland waxaa la leeyahay xukuumadda ma kula qabtaa milka isaga kugu adiga uu Cadaani yow haddaad kaliya ay kugu tahayna aday kugu ceeb tahay haddii aad igii xukuumadda kuwa socotaana dhammaantiinba waa idinku ceeb gef sharci oo dhacay inaad tiraahdaan waan aqoonsanahay wax intaa ka badana kaaga warmayna kelmadda waxaad sheegtay in talyan leh uu yahay nin wanaagsan isla markaana waxaad ku tilmaamtay qaran dugusnimo waa laba eray oo aad u kala fog oo aan meel keliyana mar laga wada odhan karin laakiin aqoontaada ay ku siisay inaad mar keliya tahay ummadda soo wada bandhigto labada eray waxaase ummadda u sheegaynaa talyan leh waa ninkii aad codsiga u soo gudbisanaysay markii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku magacaabay xilka wasiirnimada ee aad lahayd ii ansixi ama ii ogolow shaqada madaxweynuhu ii igmaday inaad qarankan u qabto maanta inaad kii aad ku tilmaamto qaran dumisnimo iyaduna waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay dhallaankii hooyadii dhalmada baray wax ka badan intaa ka odhan mayno waxa aan kuu sheegayaa tani maaha xamar waa Hargeysa waa runta waa Hargeysa Hargeysa lagama yaqaano sharciga iyo qawaaniinta jirta in la buriyo oo sharci darro lagaga shaqeeyo xamar bay ka dhacdaa halay kama dhacdo adaa gafsan oo aan garanaynin halkaad joogta halkay tahay annaga kugu celinayna halkan waa Hargeysa kana socon mayso lagaana yeeli maayo sharci darraan aqoonsanayaa sharcigana waan diidayaa sharcigana waan diidayaa sharci darraan waan aqoonsanayaa reer Soomaaliland ma qaataan kana yeeli maayaan waxay odhan jirtay heestii dood cadaalada dadka maqashi sharcigana dumi waa wax aad iyo aad ay ummaddu uga dharagsan tahay oo aad ka heli doonto jawaabteeda waxaan doonayaa in yar inaad ku xasuusiyo intii aad xukuumaddan ka tirsanayd khaladaad dhacay oo sharci oo weliba xukuumaddaad ka tirsanayd ka dhacay oo dib loo saxay waxaa tiray kol haddii institutionadeeda ama hay-adaha ayaga sharciga iyo fulintuba ay go'aan mar gaadhaan dib loogama noqnoqdo anaa ku xasuusinayaa haddii maskaxdu xoogaa ku yaro faaruqday waxa weeye dhacdooyinkaasi tii ugu horreysay waxay ka dhacday doorashadii golaha deegaanka intaan tusaalaha kusoo qaadanayo weeye qaar horena way jireen waxay ku dhawaaqeen xubnihii golaha deegaanka Hargeysa kasoo baxay xubin dhacday inay tirooyinkoodii natiijooyinka markay isu geeyeen ay ku sheegeen inuu soo baxay kadibna markii dacwad la isu furtay xildhibaankii soo baxayna uu lambarkiisii isu geystay waxa ay mar labaad dib u ogaadeen in tirooyinka la isugu geegeeyey xildhibaanka ay ku sheegeen inuu soo baxay qalad ahayd isla markaana ay dib u saxeen caaga yaraalan la yidhaahdaa xildhibaanka golaha deegaanka ee arrinta ku soo baxay codkiisiina sida saxda markii dambe la isugu geeyey loogu dhawaaqay inuu isagu yahay xubin golaha deegaanka Hargeysa ka tirsan waa dhacdo dhacday oo dib loo saxay waxaan ku xusuusinayaa kale darajada bixinteedii markii ay socotay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu gacantiisa ugu xidhay lix maxaa la yidhaahdaa janan xagga ciidamada oo lagaga wanaagsan yahay laba wii kadib mid ka mid ah ayaa dib loogala noqday hal xidig oo la yidhi matiid waa lagugula qaldamay janankaas waxaana tahay gaashaan la saray hadal kamu iman muran cid gelisana ma jirin sidii baana loo saxay waayo waa qalad dhacay qaladka dhacan halkaas baa lagu saxaa lagu qabtaa waxaa kale oo ku xasuusinayaa intii aad adigu wasiirka ka ahayd xukuumadda aad ku jirtay dhacdo kale oo dhacday oo ahayd in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland isku shaandheyn mar uu sameeyey agaasimo guud oo wasaaradda la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa ganacsiga loo magacaabay uu kadibna ciddii magaca lahayd xilkii ay tirsatay lana wareegtay shaqadii toddoba cisho markii uu shaqaynayayna laga daba tegay oo la yidhi sorey muu ahayn adiga qofkii la magacaabay kadibna loo tiriyey mar labaad xilka ciddii uu madaxweynuhu uga jeeday ee loo magacaabay hadda waxaan ku xasuusinayaa hadday aad ugu sii daysay maskaxdaadu dhacdooyinka dhaca ee qaladaadka ah qaladaad sharci ee waddanka ka dhaca dib isuxiddeedu waa sharci weyn garsoorka waaxda garsoorka ayaa dib ka dhacdaa dib u eegid baa la yidhaahdaa iyadoo go'aan maxkamad ka soo baxday ayaa dib u eegis laga qaataa halkaana waxaan kuu muujinayaa inaad gafsan tahay ama aad u bareerayso halka aad ka leedahay
wixii dhaca ee lagu dhawaaqo Soomaaliland laga madba noqdo oo waxaan jiri weeyay oo aad u jeebka kale soo baxday waxa kale oo aan doonayaa inaan wax yar ka yiraahdo nin gabiye baa wuxuu yidhi alla doori afkana waa yaqaan waana ka agnaan buu yidhi alla doori afkana waa yaqaan waana ka agnaan haddaan waxaan leeyahay waxa kuu fiicnayd madrasada cukuse inaad soo gasho horta afsoomaali ku soo barato haddaad yari jir diidana annagaad noo kaaleedo annaga mid baraafida ku qori lahayn oo afsoomaaliga si fiican ku bari lahayn kadibna markaasaad shaqada aad qaranka u hayso si fiican u gudan kari lahayn oo waxaad ku hadlaysaa inuu yahay wax kugu soo noqonaya oo wax ku yeelaya qarankana wax yeelaya xukuumaddaad ka tirsantahay magacdarro ugu filan iyo inuu yahay wax saxanad kala garan lahayn intaasaan taana ka leeyahay midna waa kuu sheegayaayo waa deen weyday xabar iyo wadani wadani iyo xabar anagu ma nihin xisbi ahaan dad xabar lagu quuqan karo dad lagaga cabsiyana ma nihin xabar xabar cidda xiriirka lalana waa la yaqaanaa xukuumaddaad ka tirsan tahay ayaa habeen iyo maalinba waraaqaa codsiyada u dirata ama dbwl ha ahaato ama heshiisyo kale caalamiga gelaysa ha ahaatee baarlamaanka soomaaliya iyo ra-iisul wasaarayaashooda iyo madaxdooda habeen iyo maalin waraaqaa codsiga u dirata oo maragma doona weliba haddaad hadalka joojin weydo waxaanu kusoo hordhigi doonaa adigoo saxeexay ama wasiiro kula mid oo dhiggaaga ay saxeexeen oo ay ku dalbanayaan ama dowladda xamar kaga dalbanayaan wax yaroo liita oo dhaqaale ay ku raadinayaan taasina waxa ay noqonaysaa nusqaan qarankan a u soo hoyseen intii aad xilka haysay adiga iyo kuwa kula qeyrka ah ee ka tirsan xukuumadda maanta lada haysa ama xisbilxaakinka kulmiye ka tirsan waxaa kusoo gabagabeynayaa waa la ogaa minnesota calanka soomaaliya inaad sida go-a shaalka u hugan jirtay ood u ilmay jirtay weliba midnimada soomaali bay wax la ydhaa ma naqaana anagu dhaqankaa laba wejina ma lihin waan mahadsantid.